بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن داوديال waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu waaweynaa inaga soo gaaray Soomaaliya Ramadaan Kariim ayaan idin leeyahay qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxa ka mid noqonaya taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo ilaaladiisa oo maanta ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida midowga Afrika oo qorsheenaya in wakiil cusub ay u soo magacaabaan Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo sheegay markii ugu horeysay in xukunka uu si heenayo ilaa doorasho ee dalka ka dhacdo xoga xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa qodobada kale waxa ka mid noqonaya wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho fadhigooda uu yahay oo mar kale ka shiraya xaaladda cakiran ee Soomaaliya golaha ammaanka ee qaramada midoobana waxa ay war cusub ka soo saareen ismariwaaga doorashada Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idin qarinayo ayaa saaxiibayaal daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan ee ku soo dhawaada mar kale iyo xogihii ugu waaweynaa inaga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socotaan Bahda TV wata isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay haddii aan ku bilaabo taliyaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Siyaad oo kamid ah marqaatiyaasha la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta bilowday dhageysiga dacwadda dilkii loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii maamulka degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Dhagajoon ayaa waxa uu ka warbixiyay sida uu dilkaasi u dhacay Bashiir oo xilligaasi ahaa taliyaha qaybta weliyo cadde ayaa shaaca ka qaaday in ka hor inta uusan dhicin dilka uu taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Shucaab Cabdi Maxamuud la soo wadaagay xog ku aadan inay gudaha magaalada Muqdisho soo galeen gawaari sida muqaadaraad isla markaana uu hayo xiriirkooda iyo sidoo kale xogtooda oo ku aadan shakhsiyaadkaasi mandooriyaha wada sida uu sheegay intaasi kadib taliya Bashiir waxa uu sheegay in uu isna xogta u sii gudbiyo taliyaha qaybta booliiska ee guud ee gobolka Banaadir oo xilligaasi ahaa General Saadaq John isagoona ku amray in laga hortago gawaarida la sheegay in magaalada ay soo galayaan ee muqaadaraadka wada sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uu tagay saldhigga Howlwadaag uuna markaasi ugu yimid taliya Shucaab oo u diyaar garoobay isla markaana uu la joogo taliyaha waa bari isaga oo xusay in uu kala hadlay sida loo fulinayo howlgalka oo mas'uuliyadiisu qaatay Shucaab Bashiir oo kamid ah marqaatiyaasha kiiskan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu wacay taliyaha saldhigga degmada Hodan si uu qayb uga noqdo howlgalka balse waxa uu xusay in uu arintaasi ka hor yimid taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Shucaab Cabdi Maxamuud oo isagu sheegay inuu kaligiis ku filan yahay howshaas iyo fulinteeda Bashiir Cabdi Siyaad oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in durba uu tagay goobta ay dhacdadu ka dhacday isla markaana uu la kulmay dhimashada gudoomiyaha iyo dhaawac qaar kamid ah ilaaladiisa kadib wuxuu markaasi carabka ku dhaftay inuu amray in dhammaan askarta laga qaado hubka laguna xareeyo saldhigga isaga oo intaasi ku sii daray in kadib la waayay askari kamid ah ilaalada taliya Shucaab oo qayb ka ahaa falkaasi si kastaba dhageysiga dacwadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horay guddiga loo saaray baaritaanka sida uu u dhacay dilka gudoomiyihii maamulka degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajoon uu shaaca ka qaaday in si bareer ah loo toogtay marxuumka Allah u naxariistay ururka midowga Afrika ayaa la filayaa in dhawaan erga cusub uu u soo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo saamileeyda siyaasadda dalka kadib go'aankii ka soo baxay golaha nabadda iyo ammaanka ee ururka ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa Bahda TV u sheegay in ergagan laga yaabo in uu noqdo madaxweynihii hore ee dalka Serbia isaga oo taageero ka helaya qaar kamid ah dalalka galbeedka Afrika oo magacaabistiisa aad markaas ugu ololeynaya sida Nigeria, Ghana iyo Sri Lanka dalal aad u badan kuwa oo waqooyiga Afrika ayaa iyaguna u ololeynaya xogayihii hore ee jaamacadda Carabta go'aanka midowga Afrika ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu ka codsaday madaxweynaha dalka Congo ahna gudoomiyaha midowga Afrika in uu dhexdhexaadiyo Soomaalida hase yeeshee dadka siyaasadda ka faalooda ayaa sheegaya in Farmaajo uusan marnaba filaynin qaraarkii adkaa ee midowga Afrika ee sida weyn lagu cambaarayay muddo kororsiga wargeyska Afrika
ayaa qoray in Kenya oo ay markaasi xiisad kala dhaxayso Farmaajo ay kaalin weyn ku lahayd in mas'uulkan haatan la qorsheenayo loo soo magacaabo Soomaaliya si uu markaasi saameyn ugu yeesho siyaasadda dalka oo markaan aad markaasi u maraysa meeshii adkeed. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraarka ka hor ka digtay in Kenya iyo Djibouti ay faragelin ku hayaan go'aamada golaha nabadda iyo ammaanka midowga Afrika. hase yeeshee dadka siyaasadda ka falanqooda ayaa rumaysan inay ahayd diblomaasiyad xumo iyo sidoo kale garasho la'aan siyaasadeed in Farmaajo uu fahmi waayo waxa ka dhaxeeya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha midowga Afrika ka hor inta uusan tagin Kinshasa. Ergeyga cusub ee midowga Afrika ay qorsheynayso inay Soomaaliya u soo magacaado ayay suurtagal tahay in uu markaasi horseedo in Farmaajo uu xilka isaga tago. Sidaan oo kale ayaa sanadkii 2010 waxay midowga Afrika ergey gaar ah u soo magacaabeen Soomaaliya kadib markii baarlamaankii xilligaasi uu sameystay muddo kororsi. Ergeygaas oo ahaa madaxweynihii hore ee Ghana xilligaas ayaa waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. dadaaladii markaasi socday ayaana hakad ku yimid kadib markii ergeygaas loo soo magacaabay gudaha Soomaaliya. wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale ay kulan gaar ah ka yeeshaan xaaladda adag ee Soomaaliya gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee ismarwaaga siyaasadda iyo doorashada. shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa qabanqaabadiisa markaasi leh sida la sheegay ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswan oo kaashanaya qaar ka mid ah safiirada dalalka qaar sida UK. wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay kulankooda markaas uga hadli doonaan xaaladda cakiran ee dalka iyo diidmada muddo kororsiga uu sameystay golaha shacabka. sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale go'aan ka gaaraya tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan si xal loogu helo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. beesha caalamka ayaa horay u shaacisay inay ka soo horjeesatay muddo kororsiga loo sameeyay dowladda iyadoo ku baaqday in dib loogu laabto wada hadalladii fashilmay. si kastaba Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah oo ka dhalatay toddobaadyadii baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kororsiga sameeyeen taas oo sidoo kale ay ka hor yimaadeen maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in xafiiskiisa uu sii joogi doono ilaa doorasho ay ka dhacdo dalka. Farmaajo oo wareysi siiyay wargeys caan ah oo lagu magacaabo Buffalo News ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa waxa uu yiri waan sii joogi doonaa xilka inta dalka aan ka gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. sidaas darteed ilaa ay doorasho ka dhacdo xafiiska waan joogi doonaa sababtoo ah kama tagi karo yaa hogaaminaya dalka haddii aan baxo sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dowlad sharci ah oo xafiiska la wareegta oo ku timaada doorasho ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa wargeyska u sheegay in 2 sano ee uu ku darsaday muddo xileedkiisa ay tahay isbedel nidaam doorasho waxaana uu ku adkaystay in waqtigan dheeriga ah uu ku qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah isla markaana shacabka ay dooran karaan qofka ay ku qanacsan yihiin. waxa uu sidoo kale ka jawaabay cambaareynta Mareykanka iyo midowga Yurub ee ka dhanka ah muddo kororsiga. tan ma ahan muddo kororsi, tan waa isbedel nidaam doorasho waxayna u baahan tahay waqti doorasho lagu qabto ayuu markaasi uga falceliyay. si kastaba Farmaajo oo xafiiska joogay 4 sano ayaa xitaa hal maalin ka shaqeynin qabashada doorasho qof iyo cod ah taasi oo ah mid ka mid ah sababaha loo rumaysan leeyahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyadoo xilligan dalka uusan u diyaarsaneen in doorasho qof iyo cod ah uu aado. ugu dambeyn xubnaha golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in ay si qoto dheer uga walaacsan yihiin ismarwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhaxeeya hogaamiyaasha Soomaalida ee ku aadan hanaanka doorashooyinka. xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in khilaafyada sii socda ee ku aadan hanaanka doorashada aysan baabi'inaynin oo kaliya horumarkii dhibka laga soo maray balse ay sidoo kale dareenka ka weecinayaan dhibaatooyin joogto ah oo ay ka mid yihiin dadaalada abaaraha iyo anyaxa sidoo kalena ay qayb ka tahay cudurka COVID-19 iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. waxay sheegeen in heshiis
laga gaaro doorashooyinka uu taageerayo fududeynayo iyo in wax wada qaybsi Soomaali ay gaarto ay aad u taageerayso beesha caalamka hase yeeshee ay marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi guud ahaan waa naga taa xogihii ugu waaweynaa inaga soo gaaray Soomaaliya oo kala socoteen Bahda TV